baabuur badan iyo bajaajyo ayaa gudbaya. Waa dariiq laami oo ku yaalla bartamaha magaalada Boorama isku bedelay dariiq jidcadaaya. Dhowr bajaaj marka ay gudubto, mid ayaa ku shilinsiinaya. Tani waa warbixinta ka hadlaysa Kowsar Cabdullaahi Aadan oo ah wiil dhallinyaro oo ku nool magaalada Boorama. Waxa uu bixiyaa daldaloolka burburka baahsan ee soo wajahay jidkani ku yaala halbowlaha magaalada oo marasiisa ay ku dhib qabaan dadka waayeelka iyo gaadiidkuba. Kowsar Cabdullaahi Aadan waxa uu nolol maalinnima u arkaa buubuuxinta jidkani burburay, waana shaqo uu soo kollaahu si nolosha maalintaas u noqoto mid hoygii uu saaka uu ka soo kollaahay uu kula laabto dareenka diiwaankii uu saaka qoyskiisa uga soo tegay. Mararka qaar wuu ku hungoobaa, waxna hoygiisa uu ku laabtaa tii oo saacadii uu halkani uu taagnaa, daal mooyaane uusan dheef kale uu ka helin. Sidaasoo ay tahay, haddana wiilkan uu ku qasban yahay qabashada shaqadani maadaama Kowsar Cabdullaahi Aadan uu yahay xaasla dhalay laba caruur ah. Aniga Kowsar Cabdullaahi Aadan waxaan ahay wiil dhalinyaro oo gobolka Awdal dhalinyarteeda ka mid ah. Aroortii waan soo kacaa, kadibna waxaan qabtaa shaqada. Shaqadayduna waxa weeyaan aan u baas xilqaamay waa gudadka magaran saayay laarkaya dayactir u baahan. Dawladna iima dirin, shacabna iima dirin, aan u baas xilqaamay. Marka alxamdulillah nolol maalmeedkaygana waan ka helaa maadaama nin xaas leeyahay. Bajaajleyduna aad bay walaa kuwaasaa ayaan ka helaa biyahayga iyo nolol maalmeedkayga, aad bay intiilaayiga siiyo. Dukule tole bulshada badanka dhalinyarada badankaygu way og yihiin anugu waxaan ahay nin xaas leeya, waxaana leeyahay laba wiil. Kadibna markaa maadaamanan camal meeleed shaqo dawladeed haynin, anaa camal baan ka dhigtaa nolol maalmeedkaygana waan ku masruufaa. Marka waa sidaa kule xaalkayga, way og yihiin dhalinyarta badankeedu asxaabtaydu. Alxamdulillah waanan magaran saay wadayaa shaqadan, imigana waan wadaa. Muddeyntee leeg baad shaqadan wadaa Kowsar? Waxaan wadaa adu ilaa iyo saddex sano waan wadaa. Saddex sano way noqonaysaa. Marka ma wado keliyaad ku kooban tahay, mise wadooyinka burburo oo dhan ayaad hagaajisaa? Mayu wallaahi gebi intan magaran saa jarka ta u baxaysa, ta Shideen u baxaysa, ta Calibalaag u baxaysa, ilaa iyo halkan dhimaha u geele. Marka dee suuqii aadu burburku halku ka bilaabmay waa intaa, inta u daranna waa intaa sare. Calibalaag jarka adu wadooyinka ka qaybsama xunruurta magaalada dee raqaabku u badan yahay weeyaan. Wiilkani waxa uu iska indhatirayaa caqabadaha dhinacyada badan ee ku gadaaman, isagoona ku dhiiranaya inuu hormood u noqdo hawl dad badan ay aaminsan yihiin, mid micno badan u sameynaya bulshada, balse shaqada noocan oo kale ah dadka ka shaqeeya dunida waxay ka yihiin kuwo karaamo ku dhexla dadkooga laguna qadariyo. Shaqadan marka si loo eego waa shaqo adag, maxaa kaa soo gala? Wallahi kulley hawsheedu aad bay u badan tahay, laakiinse maadaama dariiq tahay waa sadaqatul jaariya. Aduu waxaan shaqaysanayaa ajar, kamana waayadda aad u nool maalmeedkayga aad intiilaayiga siiyo. Ee kulle garabna waan u baahanahay, dawlad hadday tahay iyo hadday shacab tahayba waan u baahanahay garab cidday siinaysa. Darawaliinta mooto bajaaj waa kuwa keliya tee dhiirigeliya Kowsar Cabdullaahi Aadan. Waxaana dhankooga wax ka weydiinay shaqada uu qabto wiilkani, waxaanay tilmaameen walaalkeen Kowsar Cabdullaahi Aadan oo u qabta bajaajleyda shaqo aad u wanaagsan u qabta. Kowsar waa nin wadaniya oo markaasi dalkiisa jecel, isla markaasina haya shaqo aad u weyn, sababtoo ah Kowsar waxa uu buuxbuuxiyaa wadooyinka meelaha jabay ayuu buuxbuuxiyaa, isla markaana wuxuu ku shaqeeyaa Kowsar Cabdullaahi Aadan si tabaruc ayuu ku shaqeeyaa. Cid markaasi wax sisa ma jirto, keliya wuxuu ku shaqeeyaa si tabaruca iyo Ilaahay dartii buu ku shaqeeyaa. Waxaan leenahay markaasi Kowsar shaqada u hayo, waxaan ka codsanay dhammaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo qaybaha kala duwan ee markaasi qaybaha kala duwan ee dowladdeenna Soomaaliland, waxaan ka codsanayaa inay markaasi taageeraan oo ay markaasi aad u taageeraan Kowsar Cabdullaahi Aadan. Shaqada wanaagsan ee u hayo la taageero. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Marka hore TV-ga Star TV aad buu mahadsan yahay. Mar labaadka haddii aan ka hadlo wiilkan muwaadinka shaqadii ee dowladda hoose ay gabtay, isagu muwaadinnimo waddadii googoonayd uga shaqaynaya ee u buuxinaya, waxaan leenahay haddaan nahay dhalinyarta bajaajleyda gobolka Awdal ee Boorama,
marka waxaan leenahay dawladda hoose ee wiilka muwaadinka ee wadadii iyagu xaq ay u lahaayeen inay ka shaqeeyaan ee cashuurtan iga qaadayeen ee lacagtan iga qaadayeen oo ka shaqeynayo oo buuxbuuxinayo oo hagaajinayo waxaan leeyahay marka dawladda hoose ninka gacan qabato hadhiiri geliso ee mataqaanay wadii waa muwaadin ninka muwaadinka ee dalkiisa jecel ee dadkiisa jecel ee wax qabanaya wala dhiiri geliyaa oo wala kabaa ama hadday dhaqaal noqoto hadday dhiiri gal noqoto mudufishan loo sameeyo leenahay marka wiilkaasina wallahi waa wiil aad u fiican muddo badan buu ayuu hayaa shaqada moogtay marka waxaan leenahay isagana dadaal halka ka sii wad baan leenahay halka iyo halka sareysan oo ku rajaynaya Boosaar wuxuu ka shaqeeyaa wadada muddo laba sano ah muddada labada sano ah wuxuu ku buuxbuuxiyaa waa ciid shaqadaasi waa shaqadii dawladda hoose lahayd waxa ay dawladda hoose xaq u lahayd inanka inay u dhiibaan daamur maalinba xabada go'da ama meesha yaree go'da uu ku buuxiyo ka kabyar uu ku buuxiyo inay u dhiibto xaqba u lahayd hadday u dhiibi lahaayeen maalinba xabada yar meesha yaree go'da inta yaree daamur ee uu ku buuxinayo wadada gebigeeda ma googo'deen wixii go'ana isaga ayaa buuxin lahaa sidaasayna u dhisnaan lahayd muddada labada sano ah ee uu inankaasi ka shaqeeya wadada wuxuu ku buuxiyaa waa ciid weeyaan weli maayarka ama dawlad hoose cid iska xil saartay ama aragtay ama eegtay lagama hayo boorama weli hoose magaalada Boorama oo ah goobta u xil saaran inay ka shaqeyso bilicda iyo hagaajinta wadooyinka muhiimka ayaa gabi ahaanba sanadihii u dambeeyey waxay indhaha ay ka laabatay ka shaqeynta danta guud taasina waxay keentay in indhahaagu mar walba qabtaan burburka iyo waxyaabo kaloo indhaha u wanaagsanayn si kastaba haatee ilaa iyo hadda lama garanayo xilliga maamulka dawladda hoose magaalada Boorama uu fahmi doono muhiimadda ay leeyihiin wadooyinka iyo ka warhayntooda wa Imran Hussein Aadan wararka muqbaya telefishanka caalamiga Star TV Boorama.